مناسبة لغو سحيحي دمستركة هشيسكا ايكال سحيحدين لابد جامعة دو دي سومفيليا إسباد ينفرسدي اياكا دعا دي حرون تجامعة دي كتالة مغالة دي كمبالا وحانا كاقيب غلي مسوليين كسعوتي سفارة دي سوماليا ادل كا يوغاندا مسوليين كترسن جامعة دي إسباد يا مسوليين كترسن جامعة دي سومفيليا ينفرسدي مسوليين تن كسعوتي جامعة دي إسباد ايا وحا كميدا قدوميها جامعة دي إسباد ماان دا ماان تم تكتور مزيو قدوميه كوحيغان كجامعة دا تكتور براديب كومار اغا اسمها واحدة وحبرشادة اي جامعة دي إسباد تكتور توم مدحا علمي باريستا يوهر مارين تا مسوليين تا جامعة دا تكتور عبد نور شيق محمد قدوميها جامعة دا يو تكتور عبد السمد شيق يوسف محمود مامولها قود اي جامعة دا هشيس كان ايا وحا لبادة رناعو سحي حي قدوميها جامعة دا سومفيل دكتور عبد النور الشيق محمد ايا قدوميه كوحيغانك جامعة دا إزباد مسيو ايا دا او قوبجو كاها وقيب سنها دنك وحبرشادة اي سفارد دا سوماليا دالك يوغاندا الليبان حسين ديرو قدوميها قدقة جامعة دا إزباد ماان دا ماتم ايا نشاقي ان هشيس كان او فرصد وين سين ايو ان ارديد سوماليات اي وحكا برتان جامعادا ايغو او جوغا دولكودا اسلا ماركانا ايو فودوداني سو جامعادا سومفيل سو فور اس كولابوريشن اند اسوسييشن از ذا واي فورورد فور ايجوكيشن ان ميدوغا اي ودا شقينتا وخا اي نو تاي ودو ان هورو غو سي سكون كرنو دنكا هيادا وخبرشدا واسو سو ساري كرا اردي بدن ايدو او تاسي جيرتو وخان مانتا غوب جوغ اوناهي heshiiska labada jaamacadood waxaan hore u soo saxnay is afgarad bishii February kaas oo jeedkiisu ahaa wada shaqaynta iskaashiga guud oo nidaacyo badan leh kan maanta aan la saxnaynayna wuxuu faa'iido badan u yahay ardayda labada dhinac research and development technology transfer and capacity building so today's agreement that gudoomiyaha jaamacadda Somerville Dr. Abd Noor Sheikh Ahmed ayaa sheegay in labada jaamacadood ay ka wada shaqeynayaan cilmi baarisyada manaahijta waxbarashada taasi oo muhiim u ah dalalka soo koraya sida Soomaaliya oo kale we will also share joint research waxa kale oo wadaagi doonaa cilmi baarisyada labada jaamacadood manaahijta waxbarashada waana arrin kale oo muhiimadeeda leh aadna muhiim u ah dalalka ka soo kabanaya colaadaha sida Soomaaliya oo kale arrinta kale ee mudanta leh waxa ay tahay in aan wadaageyno arrimaha waxbarashada guud ahaan ee dhexyaala jaamacadda Spart we are going to share or sharing learning resources all the learning resources available in this Liban Hussein Dero oo qayb sanaha dhaqanka iyo waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa sheegay in heshiiskan wax badan ka saacidi doono ardayda Soomaaliyeed ee dhaqaale ahaan aan awoodin inay tagaan dalka Uganda asagoo uga mahadceliyay mas'uuliyiinta jaamacadda Somerville dadaalka ay ku bixiyeen hirgelinta qorshahan maybe help many Somali students arintan waxa ay caawin doontaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee laga yaabo inaysan awoodin dhaqaale ahaan inay halkan yimaadaan oo ay wax ku bartaan waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado waxaan uga mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Somerville he's offered and at the summit how to sign for this MOU and they try heshiiskan ayaa ah mid lagu dhameystiray heshiis hor dhac ah oo labada jaamacadood ay ku kala saxiixdeen bilowgii bishii February ee sanadkan magaalada Muqdisho waxaana wax badan ka tiri doona baahiyaha dhanka waxbarashada heerka labaad ee ardayda Soomaaliyeed blend al qaym athani ala tariqat van basten hadi gol hadi ikhtira hadi gol diego costa Salvador gay shay kbir salasal halkani waa stadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kbir salasal kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel
adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel Caalami.